labadii casharoo hore waxaan ku soo barannay arithmetic operatorska iyo assignment operatorska arithmetic operatorska waxaan ku soo sheegnay in ay fuliyaan howlaha xisaabaadka sida isku dhufashada iskudarka isku qaybinta iyo wixii la mid a waxaan kaloo soo barannay in assignment operatorsku ay value ku xareeyaan variableska casharkan waxaan ku baranaynaa comparison oratosa sida magacooda ka muuqata comparison operatosku waa operatos laba oberand isbarbardhiga xasuusna waxaan soo barannay marka ay arithmetic operatosku howl ku fuliyaan hal labo ama saddex oberand in ay soo celiyaan value lamber ah tusaale la ahaan marka operatorkan wax isku dara uu isku daro labadan oberand ee eh, kale ah saddex iyo labo valyuega ama natiijada uu soo celiyo waa lambar kale oo ah shan valuega ama natiijada la soo celiyey datatypekiisu wuxuu noqon karaa mid ka mid ah afartan datatype oo oh, kale ah int long float ama ah, double oo oh, dhammaantoodba ah datatypeska lambarrada tan macnaheedu waxaa weeye arithmetic operatorsku howl kastoy fuliyaan valuega ama natiijada ay soo celiyaan datatybekiisu wuxuu noqonayaa afartan datatybe mid ka mid ah comparison operatorska marka ay xawshooda fuliyaan sida arithmetic operatorska ma soo celiyaan value ama natiijo lamber ah ee waxay soo celiyaan value bullion ah sida true iyo false tusaale ahaan operatorkan loo yaqaano greater than orator oo ka mid ah comparison operatorska marka uu fuliyo hawshiisa ah qiimeynta labada lamber midka weyn wuxuu soo celiyaa value ama natiijo ah true sababta uu true u soo celiyey waxay tahay two is greater than one oo macnaheedu yahay lambarka labo wuu ka weyn yahay lambarka kow sidaa daraaddeed natiijadu waa run ama true maxaa yeelay lambarka labo iyo lambarka ko waxaa weyn lambarka labo comparison operatosku waa binary operatus tan macnaheedu waxaa weeye waxay u baahan yihiin laba obrand si ay hawshooda u fuliyaan comparison operatuska waxaa loo kala qaybshaa laba qaybood oo kale ah relational operatus iyo equality operatus relational operatusku waa operatus isbarbar dhiga laba lamber kadibna soo celiya true ama false relational operatorsku waxay ka kooban yihiin afartan operator tablekan waxaan idinku soo bandhigay relational operatorska sharaxaadooda tusaalayaashooda iyo natiijooyinka ka soo baxa tusaalayaashan ka operatorkan ugu horeeya magaciisa waxaa la yidhaahdaa greater than operator af soomaaligana wuxuu ku yahay ka weyn shaqadiisu waxaa weeye in uu isbarbar dhigo labada lamber ee labada dhinac ka jira kadibna uu soo celiyo valyuga ama natiijada ka soo baxda isbarbardhigaas tusaale ahaan two is greater an on w true sida ugu fudud ee loo akhrin karo laguna fahmi karo marka af soomaali lagu akhrinayo waxaa weeye in aad su'aal ka dhigtid tusaale ahaan lambarka labo aka weyn yahay lambarka ko jawaabtu waa haa sababtoo ah lambarka labo iyo lambarka ko waxaa weyn lambarka labo haddii jawaabtu ay tahay haa valuega ama natiijadu waa true haddii kale oo ay jawaabtu tahay maya valuega ama natiijadu waa false operatorka kuxiga magiciisu waxaa weeye oo af soomaali ku ah ka weyn ama la eg tusaalihiisana waxaa weeye waxaana u aqrin karnaa sidan lambarkan labo ma ka weyn yahay ama ma la eg yahay lambarkan kale ee isaguna ah labo jawaabtu waa ha sababtoo ah labada lambar ma kala weyna balse way isla egyihiin maadaama ay jawaabtu haa tahay natiijadu waa true oberetorka saddexaad magaciisa waxaa la yidhaahdaa less then dadka qaarkoodna waxay u yaqaanaan smolethen oo af soomaali ku ah ka yar tusaalaha oberator kana oo ah two is les si then on waxaa loo aqhriyaa sidan lambarka labo ma ya hay, lambar ka yaryahay lambarka ko jawaabtu waa maya sababtoo ah lambarka labo kama yara lamberka kow maadaama ay jawaabtu tahay maya natiijadu waa fals ugu dambeyntii operatorkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa les han or eqato oo af soomaali ku ah ka yar ama la eg tusaalihiisana oo ah two is es han or eao waxaa loo akhriyaa sidan lambarkan labo ma ka yaryahay ama ma la eg yahay lambarkan kale ee isaguna ah labo jawaabtu waa ha sababtoo ah labada lambar ma kala yara balse way isla eg yihiin maadaama ay jawaabtu tahay ha natiijaduna waa true haddii aadan weli fahmin relational operatoska oo aad u baahan tahay sharaxaad dheeraad ah waxaad akhrisaa boggan iyo boggan oo aad ka helaysid tusaaleyaal iyo sharaxaad dheeraad ah waxaan hadda u gudbaynaa sharaxaadii equality operatorska equality operatorsku waxay ka kooban yihiin laba operator oo kale ah equal operator iyo not equal operator equal operatorka calaamadiisu waa middan not equal operatorka calaamadiisuna waa middan equal operatorku wuxuu qiimeeyaa in labada oberand ee uu isbarbar dhigayo ay isla eg yihiin haddii labada obrand ay isla eg yihiin natiijada uu soo celiyo operaetorku waa true ama run haddii kale oo aysan labada oberand isla ekayn natiijada uu soo celiyo operaetorku waxa weeye false tusaale ahaan qa waa true sababtoo ah labada lamber ee uu operatorku hawsha ku fuliyo way isla eg yihiin sidaa daraaddeed natiijadu waa true haddii aadan doonayn in aad ingiriis ahaan ugu dhawaaqdid u akhri soomaali ahaan adigoo su'aal ka dhigaya tusaale ahaan lambarkan shan ma la eg yahay lambarkan kale ee isaguna shanta ah jawaabtu waa ha sidaa daraaddeed natiijadu waa true leynkan ka hooseeya isagana waa fiv eqa e waana fools sababtoo ah labada lamber ee uu operatorku hawshiisa ku fuliyo isma la egka sidaa daraaddeed natiijadu waa fools haddana aan soomaaliyeyno innagoo su'aal ka dhigayna lambarkan shan ma la egyahay lambarkan kale ee saddexda ah jawaabtu waa maya sidaa daraaddeed natiijadu waa fools xasuusnaw in aadan equal operatorka ku khaldin assignment operatorka equal operatorku wuxuu qoraal ahaan la mid yahay laba assignment operator oo la isku qabtay oo aysan wax sbace ah u dhaxayn not equal operatorku wuxuu qiimeeyaa in labada oberand ee uu isbarbar dhigayo aysan isla ekayn haddii labada oberand aysan isla ekayn natiijada uu soo celiyo operatorku waa true ama run haddii kale oo ay labada operant isla eg yihiin natiijada uu soo celiyo waa fals halkaa waxaa noogu eg casharkii comparison operatorsa